مدحوين ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa magaalada Jowhar ku soo xiray tartan kubada cagta oo lagu maamuusayay Allah u naxariistay siyaasiga Maxamed Dheere sida warbixinta warkan ugu soo diray Abukar Maxamed Bacadle tartankan isboorti ee kubada cagta ayaa lagu maamuusayay Allah u naxariistay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha dhexe Maxamed Umar Xabeeb Maxamed Dheere waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna ku simaha madaxweynaha علي عبد الله حسين علي قولا وي مسؤولين كاترسان هيرشابيل بعد اسبورتيغا ايا قيبها كلا دوان اي بلشادا دادي او سعودي ترتان كاني او غاري سكنو واد لابا بلود ايا وحا كوهر دماي لحيا تبان كوحود او قدام باين تا اسكو سوهرين لابا دا كوحود ساني كسبرايس ايو المان وحانا كو قولي استي كوكي لوغو تلقالي ان لوغو حسوس تالله ونحاري استي محمد عمر حبيب محمد ديري كوحدا ساني كسبرايس gabagabada ciyaarta ayaa waxa goobta ka hadlay mas'uuliyiin farabadan oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha xirka kubada cagta degmada Jowhar Gowleed Cabdi Gowleed iyo gudoomiyaha degmada Jowhar Ismaan Maxamed Muqtar Ismaan Baari waxayna ka hadleen muhiimadda bulshada isboortigu u leeyahay iyo baahida isboortiga ee jirta waxaad maanta arkaysaan waxaan ugu tala galnay oo aan dib ugu dhigeynay in madaxda ay nala arkaan ee hawsha ay hayaan xiriirka kubada cagta degmada Jowhar iyo isboortiska muhiimada ugu fadhiyo ee deegaan walba sida ugu fiican yahay Jowhar aan ku codsanaynaa in ay isboortiga kor u soo qaadaan muhiim ayay noo tahay in isboortiga hore loo sii wado ee loo soo qaato waliba ee si darandoori ah ee maalin kasta leh ee bil kasta leh ee munaasabad gaar ah aan u sameyn doonaa duu ilaa iraado waxa ayan halkaasi ka hadlay gudoomiyaha kuxigeenka gobolka Shabeellaha dhex dhinaca siyaasadda Maxamed Sheekh Cabdi Muumin iyo wasiirka warfaafinta iyo dalxiiska dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdiweli Maxamed waxayna bogaadiyeen dadkii soo abaabulay tartankani mahadgaar ugu celinayaa baad isboortiga khaasatan waxaan mahadgaar u celinayaa xiriirka kubadda cagta degmada Jowhar iyo kan gobolka ka oo suurageliyay maanta inuu soo gabagaboobo koobkii muddada faraha badan socday ee loo dhigay Allah u naxariistay marxuum Maxamed Umar Xabeeb Maxamed Dheere dadkii soo maamusay ciyaartan keenay bulshada inay isdhexgalaan ka soo shaqeeyay oo ugu horreeya gobolka gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka Shabeellaha dhexe iyo dhalinyarada isboortiga ee degmada iyo gobolkaba intaba aad aan ugu mahadcelinaynaa waxaa qudbeynkii soo gabagabeeyey madaxweynaha ku-xigeenka Hirshabeelle ahna ku simaa madaxweynaha Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe muddadii 27 sano aheeday gudoomiyihii suurageliyay waa Maxamed Umar Xabeeb Maxamed Dheere Allah u naxariisto in lagu xuso waa mudan yahay dhalinyaradiina isxilqaamay ee soo xusayna idinkana waad maadsantiin insha Allah hadii ay raalli ka noqdo mustaqbalkana waxaan rajaynaynaa garoomanka intaan ka qurxan iyo bulshadu intaan ka bedelanaan isu imaan doona hadii ay raalli ka noqdo aad iyo aad ugu dambeyntii ayaa koobkii waxaa gudoonsiiyay ku simaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna madaxweyne ku xigeenka Cali Cabdullaahi Xuseen kooxda San Express ee ku guuleysatay koobkii loogu talagalay in lagu maamuuso Allah u naxariistay Maxamed Umar Xabeeb Maxamed Dheere Abukar Maxamed Bacadle Radio TV qaranka Soomaaliyeed caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle magaalada Jowhar.